Liban Ali Aden iyo Mawlid Yusuf Culo waa gudoomiyaha iyo ku xigeenka ururka Saabirin ee ku boobeen dadka araga naafada ka ah ee Soomaaliland. Labadan mas'uul oo hawlo shaqo u yimid magaalada Berbera ayaa TV-ga Star uga warbixiyay xilligii la aasaasay ururkooda waxyaabaha uu qabto dadka ku mideysan ee araga naafada ka ah iyo waliba hawlaha shaqo ee magaalada Berbera u yimaadeen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wal aaqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ama ba'd halkan waxaan kala hadlay Liban Cali Aden oo ah gudoomiyaha ururka indhoolayaasha Saabirin ururkan waxaan aasaasnay 2017kii bishii 10aad shantiid ayaan aasaasnay hoolka Sony ayaan ku aasaasnay ururkan wuxuu taageeray baahiyaha dadka araga naafada ah soo baahiyooga wax uga qaban lahaa saa wax barashada iyo caafimaadka iyo la socodka xaaladahooga maasha Allah kulka ururku 3 sano ayuu imka magarta aasaasan yahay kulka 3 sano waxaanu qabsomay in aanu aasaasno maxad dadka araga naafada ah wax ku bartaan oo magarta argisan ka aasaasnay oo maxad ka soo furay 2 sano sida oo kale maxad labaad farac labaad ayaan ka aasaasnay boorama maxadkaasna wax barta 14 arday intaas baan insha Allah Ilaahay u guuleeyay kolka hamiga uu taas buu haasiin ururka dadka araga naafada ee u heli lahaayeen wax barasho tiin dalkeena in ka jirin maxada diiniya ay hamiga aanu istaagnay si dadka araga naafada u heli lahaayeen goob wax barasho maanta alxamdulillaah tooska maanta shidnay idinkii Ilaahay maanta Ilaahay uu nagu guuleeyay hamiga uu ka walaalayaal maantana insha Allah gobolka waxaan joognaa saaxiibban joognaa halka waxaan imanay hawlo khayr aan imanay si magarta hawlaha khayrga insha Allah culimada si wanaagsan maasha Allah in magarta u mahadsan yihiin culimada iyo odayaasha si wanaagsan ay noos dhaweeyeen aad iyo aad u mahadnaqayna ugu horeeyo magartay isku duwaha wasaaradda diinta Sheikh Maxamed maasha Allah aad u mahadsan yahay talabaadna waxa mahadlay wasiirka diinta oo qabta Sheikh Khalil oo magartay halkan magartay laantisan iman lahayn isaguna Sheikh Khalilna aad iyo aad u mahadsan yahay Liban Cali Aden gudoomiyaha ururka waan wax ka weydiiyay waxqabadka ka soo gaaray xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradaha dalka ayaa waxa kaliya uu xusay inay si toos ah ula shaqeyso wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland halka uu sheegay in wasaaradda maaliyadduna sanadkii hore wax yar oo faragudkooda oo kharashaadkii maxadka dadka ay mas'uulka ka yihiin wax ku bartaan ay ka bixisay sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayay sheegeen inaanay doorkeedii ka qaadan waxbarida iyo taageerida dadka araga naafada ka ah Soomaaliland isla markaana ay had iyo jeer ku riixdo wasaaradda diinta iyo qafta alxamdulillaahi rabbil caalamiin walaha dawladdu maashaartu wasaaradda waxaan la qabteen wasaaradda maaliyadda oo magartay kharashaadkii sanadkii dhawayay maxadka naga bixisay kirada iyo isku xirka wasaaradda diinta laakiin wasaaradda waxbarashada magartay san doona walaahi wasaaradaas kamaan helin wasaaradda waxbarashadu markasta wasaaradda diinta ay qaftay nagu riixda aadan kab yar wax yar wadiisano kulka wasaaradda diinta wali dhaqaaleyga isku ognahay wasaaradda diinta qaftu wax bajad oo weyn haysa ma jirto idinka ilaa sanadkii balanqaad lagu sameeyeen laakiin wasaaradda maaliyadda ayaa insha Allah magartayna siisay maasha Allah sacad Allah barakeeyo Allah cimri ku barakeeyo isaga san kii dhawta magartay laga bixiyay credit maxadka laakiin wax kale dawladda aan ka helno insha Allah magartay ma jirto laakiin waxa weey baahiyuhu waa kala gooni mid waa baahida bulshada oo arrimaha bulshada ayay hoos aanu dhinac ka hoos tagnaa taasi oo waa wixii mucaawinoyna marba dalka soo gaara iyaga ka mas'uula gobol kasta oo ay joogaan de iyaga laga rabaa inay gaarsiiyaan waayo iyaga uu xil saaran hawsha taas waa qodobka labaad wasaaradda waxbarashadu de waxbarasho noocay doontaba haate iyada laga rabaa inay ay hagto oo wasaaraddaas uu qaabilsan de wixii waxbarasho aduu marliis 3 meelad baan anaga urur ahaan aanu sababteeda lahayn ilaahay baa noo hirgeliyay laakiin sababteeda aanu lahayn waxa uu horeeyay maxadkan Hargeysa ee dadka araga ka naafada ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka iyo farta Carabiga maxadka Boorama oo isaguna imika furan muddo 1 sano iyo 5 bilood kaasina waxa lagu dhigtaa imika isaga maadi baa lagu sii dhigtaa burca jirtay iyaduna oo iyaduna aanu sababteeda lahayn sidii loogu aasaasi lahaa intaan ma tagnay masaajidka aanu masaajid lacag yar uga ururnay baanu ku furnay sidiiba kaabar anuu maanta ku hirgalay waxaanu ka doonaynaa wasaaradda waxbarashada inay roolkeeda qaadato haday tahay kan diiniga iyo haday tahay labada kelimaanta wali maadiga lagu sii dhigo saddexdaba inay roolkooda qaadato oo ay dadku
ay dadkan araga ka naafadi dadka kale ay la mid yihiin xagga waxbarashada xaqna ay u leeyihiin taasi gudoomiyaha liibaan oo aan weydiiyay inay aaminsan yihiin dadka araga naafada ka ahay inay dadka ka hooseeyaan oo aanay waxba qabsan karin ayaa waxa uu ku jawaabay taasi wallahi wax kuma jiraan weeyaan maanta waxa aragtay maxadkaas cid oo nagu timaada waa cimro qofku cimro wax ku qaadanaya dadkan araga naafada ee maanta wax baranaya ee noosh mudu ku jiray maansi waxa uu akhrisanayaan magartay kitaabkii quraanka kirimku u baranayaan iyo hamigoog halku gaadsiin halka qofku arko magartay ajeeb weyn mula yaabaya halka qofku araga naafada ee maanta wax u baran karaya wax u qabsan karaya hamina u yeelan karaya qofku araga naafada hamigi hore magartay wixii hore magartay u khiyaal baheyd halka waxa dadka araga naafada ugu baaqaya maxadkan ila aasaasay dadka albeer maxadka albeer dadka arkana wax ku bartaan in dadka arkana fada waalidku magad guriga ka soo saaraan oo maxadka albadar ay keenaan magartu maxad uu istaa ud aan u jooga dadka arkana fadi magartay si diinta iyo sharciyada islaamku baranahayeen taas uu taageen insha Allah waxay labadan masuul sheegeen in magaca dadka araga naafada ka ah dad ku shaqeeystaan lagana been abuurey hanti badanna lagu urursaday waxaanay ka digeen dadka sidaasi sameeyaa inaanay ururkani matalin waxa kale oo ay sheegeen in gaari bas ah oo bishii August loo soo diray laga musuumaasqo ilaa hadda aanay garanayn meel uu jaan iyo cibdhigay walaal dadka qurba jooga qurba ku maqan maanta dadka araga naafada maanta dad magartay cidni dadku wax u soo qabanaya iyo dad u dhax iyo cidno dhaxayn dad badan ayaa jiray oo magaca dadka araga naafada si uu urkay dhole sabriin inta hanti ku soo qaadeen hantina haltii maanta naga weeciyay oo meesh la meel ay mariyeen garaneen waxa ugu dambeeyay bas bishii sidii la soo diray oo qurba jooga oo urkay dhole sabriin loo soo wariyay baska maanta ma hayno walaalayaal cid ka soo baaqay maqalaya bas hay jooga qurba joog meel kasta baska magaca urkay dhole sabriin lagu soo wariyay baska walaalnimu soo gaadin laakiin dalka wiimiday walaalow laakiin gacanta ma soo gaarin halka waxaan sheegayna dadka araga naafada cidda wax u qabaneysa in magartay in aanaga toos inoo la soo xiriiro lambareed meel kasta uu yaalaan dadka noo dhaxeeya magar dad ehel khayr jiro oo dadka ku keen kara laakiin dadka halala socda walaalayaal baskaasi inuu soo gaarin bishii sidii uu dalkan yimiday halka hawshan khayrgana cidda ka geysan gacan ka geysanaysana maasha Allah waa khayr walaal aduun iyo aakhira ka soo horeeya inaad gacan ka geysato ilaahay ka rajayn walaalayaal aad iyo aad ood mahadsantiin ugu dambeyntii waxa ay labadan mas'uul codsanayaan in lagala qayb qaato dhismaha xarunta ururkaasi oo magaalada Hargeysa hadda ka socota isla markaana aanay u haynin wax qarasho kan gobolkan Saaxil insha Allah gobolka Saaxil aad iyo aad isku duwaha iyo mas'uuliyiinta kale gobolka Saaxil aad iyo aad baan noo soo dhaweeyeen dadweynaha gobolka Saaxil aad baan noo soo dhaweeyeen culimada aad baan noo soo dhaweeysey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Saaxil rag iyo dumar wax weey wad mar kasta wayna barbar taageen intaanu meesha joognay marka aad iyo aad baan iyagana insha Allah waxaanu ku kalno u ballansanaa inaanu bari maalinta jimcaha na dhowr masaajid insha Allah tabarucad looga ururiyo si loo maxadka Hargeysa ayaa la doonayaa in waxna loogu dhiso oo aanu kharashkan dhismaha loo ururinayaa iyo wixii uu ku socon lahaa inta meel kale wax looga helayo halkan gobolka Saaxil waxaan imaanay oo hawsha hore u ahaydna oo doonayna in aasaasku noqdo in maxadka albadar dhismihiisa aan u wadno tabarucaad si maxadkaas u heli lahaa dhismo dadka araga naafada iska leeyihiin cid kasta oo muxsina iyo qof kasta oo khayr ka jecel uu u furan yahay si uu gacan uga geysan lahaa magartay waana khayr oo waa ka xadiiska nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam magartay dadkii saddex nin ninkii dhaha lahaa iyo kii baara salaaha iyo kii wadaarta lahaa wakiin uu nooga waramay calayhi salaatu wasalaam kulan dadka araga naafada maxadkaas magartay goob iska leeyihiin ma jirto oo magartay ay hooyaa laakiin waxaan doonaynaa qof kasta baaqayaan maqlaya inuu gacan ka geysto maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera